بسم الله الرحمن الرحيم دور ونكسن قدبدا وراركا دور نمدا نوحا وقوة ووهي دوردة سوماليا ومان تمر كاليهوب يقادي الدقال دياردة كوكي سيدك مدى الدولو ايقوبل كاكيدو مدحويني هورا يقلمودوك عبدكرين حسين قوليد ودولادة كو ايدين اي اوود دا عيدان اسوكو قيسة قوبل كاكيدو اي كابور يسعولها بنا بحلوغو سوهر شيدو الدقال بيريد كتاقن ديگان كدالسان ومان تكاد عاي مغاردة كسمايو اي قوبل كاكيبادة هوسي وزيرا دا عافيمات كاكاديد كي يتلياها اللانتا سعودال كالصوماليا او مقدشا كولي كولا لوغاها اللايا كورتاقا عاموقا كرونا فير عبور عوضو الكاشوان بيوت كو غيريو داي ديك مدى بولا برده ايا مامولك ديك مدى سيو الدلبادي كرقار ديك ديك اقل كسند كامريكان كو امانتا وعودين ايا الدعوود حلقا قاديسو لغا قد بيه مدحوين دونال جايترا ايدا مدى امنيق بونت اللان او مغارد بوساسو كسيمية هول قلع علوس او لغو سواق وقبتاي دلن يرا فرابادان دولد يمن او ويرر ارغوسيا كو قادي حوتين تكدقا لانتا دلكاس ايا دولد ايران او ودهاد الوقو باقضي سعودقا ايا امارات كعربتا واربعا اي تاريخ دكو بيغان تهاي شانتا بيش اللباد اي فبروري لبدا كوريا لباتنكا وركيا دقي ستين او اسو ساري محمد علي محمد وحاسو تيدين ايا اريغو اشمد حسن هارون ايا محمد شوريا دور كسو دوادي مكانا وركي او فتسان دولد سوماليا يا مانتا مركلا هوب إيا قاديد دقال ديارة دكو قيسي دقمدا دولو إيا قوبالكا قدو لنا عاكلام بدحويني هورا إيا قلمودك عبدكرين حسين قوليد يا دولد كو إيدي ينا أود ديدا عيدان إيا سوكو قيسي قوبالكا قدو إيا كابوري سعولاد سيدا واركان وكو إيا يو أحمد محمد إبراهيم degmada doolow ee gobolka gedo wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ay ka dejisay dawladda Soomaaliya diyaarad sidii saanad hubi gaadi dagaal isku jiray kuwa lagu talagalay sida la sheegay ciidamada booliska ee maalmo ka hor halkaasii gaaray ciidamada ayaa waxay ku sugan yihiin degmooyinka doolow balad xawiye luuq kuwa uu gacan ku haynta magaalooyinkaasi la wareegay goor dambe oo shalay ah sidoo kale magaalada Baar dheere ee gobolka gedo ayaa yana waxa lagu wada saacadaha soo aadan in halkaasii laga dejiyay ciidamo boolis ah waxaana xogta ka soo xignay saraakiisha amniga ee gobolka gedo ku sugan waxa la tilmaamay ciidamada Baar dheere la geeyay inay u sii raqaasan doonaan magaalada Buule ee gobolka Jubada dhexe halkaas oo ay maamulan Al-Shabaab lana doonayo in laga qaado goobjoogo ku sugan degmada Doolow ee gobolka ugu waramay diyaaradda hubka iyo gaadiidka dagaal waday oo halkaasii saaki ka dagtay diyaarada geesaha diyaarad magaysa wax lagu soo maray ma jiraan falaydii ugu horeeyay baa saaki dagay falaydii kalena wali ma soo maayo saanad military base wada saanad military base wada hubiya waxay wada baabuurti ka shaqna dawladda federaalka ciidanka dawladda federaalka oo wali ba ciidanka haramacda oo ka tagay degmada loo adigu kulli degmooyinka gobolka uma loo qaybinaya waa uu istaraatiijiga ugu badan garoon diyaarada ka dhigi karto ee waa degmadaas ugu weyn ayadaas uun bay ka dagayaan ayadaas uun kulli markii degan ka baxay ma la qaybinaya ha ciidamo ka tirsan dawladda federaalka oo military iyo wasiirada booliska leh baa gacanta ku haya aad baa loo soo dhaweynaya gobolka dadka jooga aad loo soo dhaweynayaan waana aad baan lagu faatay in dawladda ay soo gaarto gobolka ay u qaysanto aad baa loo soo dhaweynaya saaxiibo ku nool alxamdulillaah nabad baa ka jirta murwaalay bashwash baa ka jira waa colaad iyo wax dhib oo ka jira malahan maamulka joogo waa maamul dawladda federaalka hoostaga ciidamada waa ciidamada federaalka dawladda federaalka ay ka amar qaadanayaan wasaaradda gaashaaniga hoostagaan ciidamadaas oo dhan waa ciidamada dawladda hoostaga weeye maamulkooda iyo wasiirka amniga Jubaland Cabdirashid Xasan Cabdinuur Janan ayaa wararka sheegayaan in isaga iyo ciidankiisa ay ku sugan yihiin xadka u dhaxaya Soomaaliya iyo Kenya saacadaha soo aadana doonayo inuu gaaro degmada Ceelwaaq halkaas oo la sheegay inuu kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan geesta kale madaxweynaha hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo qoraal kooban uu soo saaray ayuu kaga hadlay xaaladda ka taagan haatan gobolka Gedo madaxweyne guuleed ayaa sheegay in ayaan daro ay tahay ciidamada dawladda ee lagu talagalay in lagu la dagaalamo Al-Shabaab loo adeegsanayo guluf culadeed oo ay ka wada dawladda gobolka Gedo si loo wiiqibo yiri awooda maamulka Jubaland run ahaantii ma aheyn xaaladda ka taagan gobolka Gedo inay abuurto dawladda Soomaaliya marna lama filin arinkaasi waxayna abuureysaa colaad iska horkeen bulsho fursadna siinaysa cadawga Al-Shabaab ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne guuleed ugu dambeyn Cabdikariim Xuseen Guuleed madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in wax waliba khilaaf ah lagu xaliyo wada hadal iyo deganaan ayna joojisay buu yiri dawladda Soomaaliya waxa ay ka wado gobolka Gedo banaabax lagu soo horjeedo dagaal beeleed ka taagan deegaanka Dalsan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose Cabdi Majid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray
iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay duuleedka magaalada Kismaayo ay ka socdeen dagaal beeleedyo u dhaxaya laba maleeshiyo beeleed oo wada dega deegaanada duuleedka ka ah magaalada Kismaayo ayaa waxa magaalada Kismaayo maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday colaadaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday deegaanka dalsan ee dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo dadka dibadbaxa dhigayay oo u badnaa haween ardayda iskuulaadka Kismaayo dhalinyaro iyo odayaal ayaa waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ku muujinayaan muhiimadda ay leedahay nabadda dadkan ayaa waxa ay socod dheer ay ku mareen aqaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo iyagoo intaasii kadib isugu yimid barxadda weyn ee beerta magaalada Kismaayo waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka iyo culimaawadiinka iyo odayaasha dhaqanka iyadoona labada dhinac ee dirirta u dhaxaysa ugu baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah u joojiyaan dagaal beeleedyadaasi waan ka daalnay wiilashaanada yaryarka ah ee dhallinyarada ah ee muddadii dheereed ka soo haray dhibaatadii iyo xuquuqdii in maanta laysu adeegsado aad iyo aad baan uga xunnahay run ahaantii ilin bay naga keentay waxaana leenahay ha la joojiyo dagaalka sidaa awadeed waxaad isku haysaan maanta lama yaqaano lama garanayo maanta waxaad isku doonaysaan dhulka ilaahay ilaahay baa yidhi dhulka kiina nool iyo kiin dhintay labadaba waa idinku fadhiyida dhulkana ilaahay baa iska leh asaga ayaa milkiyey wixii ka soo harana maamulka iyo dowladda ayaa maamulayso waxaan leeyahay joojiya dagaalka waxaan leeyahay xabadda joojiya colaadda joojiya wiilashayaan cidla la lahaynin gabdhaya awranka dhexgala dhex istaaga orda hore u socda in badan baan dagaal ku soo jirnay hadda waan ka baxnay meel fiican bay maraysaa yaanan dib u noqonin yaanan dib loo noqonin dhinaca kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey degan xaaladda deegaanadii dhowaan ay labadaasi beelood colaadda ku dhex martay iyadoona maamulka jubbaland iyo odayaasha labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni ah ugu socday gudaha magaalada Kismaayo kuwaasi oo qodobo hor u dhac ah ku heshiiyey cabdilmajiid cabaas aadan fantastic markana muqdisho wasiirada caafimaadka gaadiidka iyo taliyaha laanta socdaalka soomaaliya ayaa muqdisho ku leh kulan looga hadlaya ka hortagga caabuqa loo yaqaana coronavirus ee kasoo bilowday waddanka shiinaha shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay calaamadaha lagu yaqaano cudurka coronavirus iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee lagu kala qaadi karo waxaana maanta ku qabtay magaalada muqdisho wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda soomaaliya shirkan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka soomaaliya toreysa fuusiya abikar nuur wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi islaad omar iyo taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee soomaaliya maxamed aadan jimcaale koofi madaxda ka qayb gasha shirkan ayaa isku raacay in muhiim ay tahay ka hortag lagu sameeyo cudurkan inta uusan dalka soo gelin kuna baahin lana hubiyo xuduudaha dalka dadka ka soo galaya wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya ayaa shalay garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulla cismaan aadan cadde ka bilowday baaris lagu sameynaya dadka ka soo degaya garoonka cudurkan coronavirus ayaa waxa uu saameeyey dalal dhowr ah kaasi oo hadda caalamku uu ka qaylinayo loona diyaarinayo dawooyinka looga hortago caruur ayaa cudurka shoonbiyoodka ugu geeriyootay degmada Buurburde ee gobolka Hiiraan dhanka kale maamulka degmadaasi ayaa waxa uu dalbaday in gargaar degdeg ah lala gaaro Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya xilli cudurka shoonbiyoodka oo dhibaato badan uu ku hayo deegaanada degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa degmada Buurburde ee gobolkaasi waxaa laga soo warinayaa in caruur ay ugu geeriyootay cudurka shoonbiyoodka siyaasaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buurburde Liibaan Cabdi Yuusuf ayaa sheegay in isbitaalka guud ee degmadaasi la keenay caruur fara badan oo cudurka uu soo ritay 4 caruur ah ayaa geeriyootay halka kuwa kalena ay leel diran yihiin cudurka shoonbiyoodka sida uu sheegayo Liibaan Cabdi Yuusuf oo ah siyaasaha xilka gudoomiyaha ee degmada Buurburde wallahi bilaa magaalada horta xaaladdu aad iyo aad bay degan tahay ilaa ay waqti xaaladkan magaalada dhexdeeda ma ee tuulooyinka ku hareeraysan ayaa xoogaa hore dood yar laga soo gaaray haddana shalay ilaa internet waxaana soo gaaray caruur yaraan ilaa 7 caruur oo goob fuul laga kala keenay inta dhowaan 3 marka sidaas ay waxu jiraan shubanbiyoodna waa hadda gargaar ayaa loo dalbay dowlad la yara meel magaalada ka baxsan ayaa ugu sameeyay ilaa 4 caruur wallahi taasto ilaahay ku xiran waa laakiin anaga dadaal ayaa muujinaynaa awood ilaahay iska la anagana dadaalkaas ayaa wixii karaan ka inaga qabo doona dowlad yara dadkiina hadda meel ayay joogaan ayaa isku geeyeen meel isbitaal shaqadeena way socotaa
kulay wixii laga qaban karaan waa ka qabanay wixii kala umada Soomaaliya ee u baahanahay qaybaha kala duwan ama hay'adaha samafalka noqon ama kuwa local international intaba aroor badan ayaa ku geeriyootay magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Baladweyne halkaas oo markii ugu horeeyay uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka kaas oo maanta dhibaato ku haya dadka ku nool gobolka Hiiraan aqalka sanadka ee Mareykanka ayaa maanta u codeynaya dacwad xilka qaadis ah oo laga gudbiyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump warsareena maanta Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya aqalka sanadka ayaa maanta waxay go'aan ka gaarayaan doodii ugu dambeysay ee madaxweynaha Mareykanka Trump ee la xiriirta xilka qaadista kadib markii hore dacwad xilka qaadis ay u soo gudbiyeen aqalka hoose ee Mareykanka madaxweynaha Trump ayaa waxa lagu eedeynayaa inuu ku dhaqaaqay ku tagrafal awoodeed waxana dacwadani hore u soo gudbiyay aqalka sare dhinaca kale madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu qabaa rajo ah in xilka qaadistan uu ka badbaadi doono maadaama xisbigiisa ay ku xoogan yihiin aqalka sanadka tirada guud ee golaha ayaa ah 100 waxaana uu ku badbaadi karaa madaxweynaha Trump inuu helo codad kale dhiban doono saddex dalool laba kamid ah madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa tan iyo markii uu yimid aqalka cad ee Mareykanka wuxuu wajahayay eedeemo qaarkood aad u culus oo ay ka mid tahay isoristaag sharciga ah iyo inuu diiday la shaqeynta xubno ku hawlanaa kiiskiisa madaxweynaha Mareykanka ayaa hore waxa loo sheegay in sanadda military ee uu sii wadanka Ukraine uu adeegsaday in lagu fadeexeyo hoggaamiye isaga kula jir tartan kaas oo ah Joe Biden madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka Mahasanid Maxamed Haatan Puntland ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ka sameeyeen hawlgal culus waxaana ku soo qabqabteen dhalinyaro fara badan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo seen baqaday ciidamada amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa saacadii la soo dhaafay baritaan waxay ka sameeyeen xaafadaha magaaladaasi baritaanada ay sameeyeen ciidamada amniga magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro kuwaasi oo laga soo qabtay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi dadka la soo qabtay ayaa waxaa la isku keenay saliga magaalada Boosaaso saliga magaaladaasi ayaa waxaa buux dhaafiyay ehelada dadka la soo xiray sida ay noo sheegeen goob joogayaal ku sugan halkaasi baritaanadan ay sameeyeen ciidamada amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxay iimaanayaan xilli maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaaladaasi ay ka dhacayeen falalidii ku amniga iyadoona maalintii shalay ahayd halkaasii dil iyo dhaawac loo geystay askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland wali wax wara kama soo bixin masuuliyiinta magaalada Boosaaso oo ku aadan dadka ay soo qabteen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan Boosaaso bilooyinkii dambe waxaa magaalada Boosaaso ku soo badanayay dililka loo geysanayo askarta ka tirsan ciidamada amniga magaaladaasi kuwaasi oo ay geysanayaan kooxo hubaysan dabayaaqada bishii ayna soo dhaafnay ayaa bartamaha magaalada Boosaaso lagu dilay xilli habeena gudoomiyihii hore ee degmada Qandale ee gobolka Bari iyadoona goobta ay ka baxsadeen kooxdii dilka gudoomiyaha ka dambeysay Dawladda Iran ayaa daaha ka qaaday inay diyaar u tahay wadahadal siyaasadeed ay la gasho dawladaha Saudiga iyo Imaaraadka Carabta kuwaas oo xukuumadda Tehran ay u aragto cadawgeeda marka laga yimaado maamulka Yuhuud iyo Mareykanka safiirka dawladda Iran u jooga dalka Iraq Iraj Masjedi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadu ay diyaar u tahay wadahadal ay labadan dal la gasho ee khariijka kuwada ugu italka badan ku jira wari dawladahani farriinta ku foorarta ay kaga timaada Iran wax war ah kama aysan soo saarin balse hadii warkan ka yimid Iran ay si dhab ah noqoto waxa laga yaabaa ayaa la yiri in siyaasadda iyo deganaanshiyaha gobolka ay wax weyn ka bedeli doonto ugu dambeyntiina militariga dawladda Yemen ayaa dilay ugu yaraan 15 ka tirsan xuutiyiinta dalkaasi ka dagaalantay dagaalka kula jirta xulifada Saudiga iyo dawladda dalkaasi dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka la yiraahdo Al-Jawf ee ku yaalla Yemen wakaaladda wararka Saudiga ee magaceeda loo soo gaabiyay SBA ayaa warineysa in ay dhinteen 15 ka mid ah dagaalyahanada xuutiyiinta kadib markii dagaal toos ah u dhaxmaray ciidamada dawladda oo garab ka helaya xulafada ay horkacayaan Isbaxa Imaaraadka Carabta iyo Saudiga dawladda Yemen iyo saaxiibadeeda dagaalka ku garabsiinaya ma sheegin wax qasaara oo dhankooda soo gaaray intii uu dagaalka socday dalalka khaliijka kuwooda ugu firfircoon ayaa muddo ka badan 5 sano waxay la dagaalamayaan xuutiyiinta walina ma muuqdo in dagaalka uu soo dhamaanayo iyo in kale xuutiyiinta ayaa dhankooda ayna gulo ka sheegtay dagaalada ay kula jiraan Saudiga iyo Imaaraadka oo garabsiinaya dawladda Yemen ee caalamku waa aqoonsan yahay